السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي محمد ملك استوى جوكتان كسر دوادة فيديو كسر معلومات دي information أنا لوبا هنين والله كني سكفي يعني اللي سكوا قاعد الله أعلم إن لوبان يعني كلوس كده ظلمة مالين كست week كست خسارة واحد ده إيش شرفت لك أبو سوقان طبعا سنة كهر وحات سمي سمع القشي أو كون دولار وحانا كسمي سي بيتكوين طبعا سنة كدب ما أنت للجو مرة بحط عينا كفيري مرة هذا كان كوشي قاعد طبعا سنة كدب adigoo hal kun oo dollar maalgashiisay meey bitcoin 10 sano kadib lacagtaada maanta waxay mar lahayd 200 iyo 200 milyan oo dollar umladda la dhaha bitcoin sembar waxay ku gelinaysaa position oo aan caadi ahayn waa sida gabar aad dhashay aad ku tiri tacab beeshay ee hadhowti markay weynaatay waxay ku dhahday hooyo ama aabo waxaa rabaa inaan ka shaqeeyo meesha shiishada lagu cabo inaan hore ka bilaabo man I'm sorry umladda bitcoin ayadana baa waxa way wax ah virtual currency inta asma fasiriya qaan af Soomaali ahaan virtual currency amana daasay u jeedid 2019kii waxay ahayd $27 bis 2013kii waxay ahayd $80,000 yaa wadaagi sharafta 2017kii meeqay maraysay $100 million suuqa bitcoinka aad iyo aad u weyn waxa lagu saadaaliyay 400 billion dollar adduunka maanta meesha uu maraayo oo ah kacaan electronic ah waa wax aad iyo aad loola yaabo dowlada qaarkood iyo shaqooyinka shirkadaha maaliyadda shaqooyinkoodii halis ku jirto technology-ga bitcoinka maanta meesha uu maraayo kacaankiisa wuxuu la mid yahay kacaanka internetka oo kale internetka markuu soo baxay shaqooyin badan oo qadka ka saaray bitcoinkana sidoo kale shaqooyin badan aad dirtan halis ku jirto farsamada la dhaho blockchain ee ku shaqeysa bitcoin loogama cabsi qaba kaliya inay shaqooyinka qaarkood ee qadka ka saarto waxaa looga cabsi qabaa xataa mu'assasadaha ama hay'adaha maaliyadeed inay ayada xataa ay qadka ka saarto oh dheere intaasa muqaaladaada fiirsanaya mar kastaba qashidii qurun baad ka hadashaa oh dheere maxaad rabtaa yo nowaalisha hadda waxaana sheegaysid meel ay u socdaan emailkada ma naqaan inteenna wadaaniyo see aad dirtan waxaas ay ku dhacayaan see hambiya ma aragta foolo orod idaaf bas sideed yahay adeeg maaliyadeed oo fara badan ee dadka badankood ay aaminsanayeen waxay la kulmeen wax la dhaho burbur dhaqaale waa waqtigu burburka weynaa dhacay bankiga ugu caansanaa wuxuu ahaa Lehman Brothers gacmuhuna kor u taago wuxuu dhahay waa shiiday bankigaas kaliya lacag hoos imaanaysa waxay gaaraysay 600 billion oo dollar waa number cusub bankiga afarad oo maalgashiga ah oo ugu weyn waaye Mareykanka awoodu lahaa iyo wixii lacag uu hayay ugu fadhiyay waxaa soo dhan wuxuu dhahay waa isdardartay waa shiiday ayadoo saas oo kale ah oo badan adduunka oo dhan ay ka wada dhacday imagine hay'ada saas awood u leh aa shiiday adduunka waxaa soo mara burbur dhaqaale kii ugu xumaa adduunka dhan bankiyaasha kaliyana meesha saameynin deymankii badnaa ay dadka xataa ay siin jireen saameyn weyn ay ku yeelatay dad badan oo ku baabaa meesha oo yacni baaba oo ka wada inay ku dhinteen maaha baaba oo ka wada inay ku shiideen oo xoogaa maaragta qaarkood ay isdildileen because yurba imaanaysaa deeman baa iska gelaysaa waa isla yaabaysaa adiganaba madaxaad xoqanaysaa badaara kugu gelayso inaad guursho sidaa rabta qofti waa kaa dhumanaysa sheekadu waa badan tahay sheekadu dawadeega sharafta la dhaqaalo xumadii ka dhacday meeshaas saameyn keliya kuma lahayn bankiyada xataa saameyn waxay ku lahayd inay magaalooyinka qaarkood sida Detroit inay gasho musallafnimo iyo dowlado sida Talyaaniga iyo Greega waqtiga noocaas oo kale waqti wuxuu ahaa aad iyo aad u xun mugdi uu ahaa waxaa waaye ilaahay waa nagu soo celinay capitalism waxay la kulmaysaa challenge-yo aad iyo aad u adag wixii banki oo adduunka dhan ku yaalana way shiidooyaan yaa raxmaan yaa raxiim ay taagan tahay ilaahay kasoo waxay maada badbaadihii loo baahnaa the hero the superhero the batman of money the superman waa kadaray waxa ay maaday nin la dhaho satoshi nakamoto wuxuu la imaaday fikrad cusub ama lacag cusub ha waa lacag laakiin ma taaban kartid ma ku dhigi kartid laakiin waxaad ku gadan kartaa waxyaalaha ku dhigi kartid waxaa soo dhan waxay kugu jirtaa boorsadaada ayada dhanna waa virtual waxayna kugu jirtaa kombiyuutarkaaga magaceedana waxaa waaye bitcoin aniga ahaan oo dheere xamaada wallahi waa wax la yaabo waa wax oo aan caadi ahayn ayadanba waa cimilad waxaa lagu soo saaraa qiimo cayiman waxay gelaysaa process la dhaho mining taasna ay tahay kombiyuutarka inuu xaliyo mas'alad aad iyo aad u adag asagoo process ka sii adag uu sii sameynayo adiga waa shee mining taas kadib markaa kasoo wareegatay taas waxaa ku yeelatay account uu adiga keliya magacaaga ku qoran yahay iyo numberkaagana uu ku yahay private ilaahay kasoo qof og ma leh taasay bitcoinka kugu jirtaa sida ninkii iloobay in uu account oo bitcoin uu leeyahay oo ugu jirtay $220 million ka badan laakiin numberkaasu iloobay wixii dhan hadeertaan waxaa way gubataa marka taas haddaad rabin inay kugu dhacdo numberkaas iyo magacaas waa inaad xasuusanataa
حسوس نو اوكي اوكي ووغا حوغا بروسيس كو هذاك ياه لكن حكا سينايا ميل اد اي اد وفضو تصال اهان وحاد كسو قاد ده لعق دريده هوغا ودريمي كرا انا جعشا ان لعق لغو سقدرو سي زائده وليبا كلا سو قاد لعق عربتا انا ادرتد سعاد سعاد وحال مرينينا مدام موغالك لسو دافا دا سعاد هريبا وهي راليه سعاد lacag ku soo direyna hadirta kaba soo qaad suuad arabta inaad lacag u dirtid markaan ahayd lacagtaas waa diraya oo aad okayda ku taabatid bas waaye way dhacday transaction kaas wuu dhacay lacagtaas way dirmatay laga ma soo noqon karo transaction kaasna markuu dhaco waa la sajelayaa waxaana loo dirayaa computer oo aad iyo aad u badan oo adduunko dhan ku faafsan waxa ku sajelmaysa meel sida sabar loogado kala ah waxayna tahay taxane oo ka kooban inta transaction ama dirid dhacday تاريخ دا سو دن او بيتكوين او دنبا اي كو جيرتا صح وغا فانك هذا الكو هذا جه لكن بونتيا اي اد ياد او في عندها هي جيرتا وحانا كميد احتن كواد لاحقتا درتيد اسلا مركي قفكي او تغيسا سيد البنكيه او كلو كما دهيسو صدح بريسوك افر بريسوك اي سو داهيسو ميا اتساس او درتيد طبم دقيقة حتى مرة ما انتهي مقناني سلاك تهوري كتغيسا بانكي هذا نمرك العاكو كلا ديريسيد برسنتج وحاجر اللقاء قوصنا كيستا شغضا ويميغا يعني افو هي عشا غيسنو percentage kan laga goosto waa inaa ogolaataa bitcoin waxa ma qaban percentage hata ka marabno iska baashaal baba iska baashaal taasna waa wax aad iyo aad muhiim u ah ma qofa maanta qurbo ku nool oo familkooda biilo taasna waxay keenaysaa suuqa xawilaada inuu aad iyo aad u weynaado 2018 kii wuxuu marayay 600 oo bilyan oo dollar wallahi hal bilyan ay qabadan hal bas wallahi hal ay qabadan adigoona xisaabin qofka aan xawaalad dhigeynin lacagta oo dhahay hebel oo adiga meel hebel u sii socday si qad intaas adigoona ninkaas xisaabinaya ay tahay 600 oo bilyan oo dollar war wallahi hal xabaay qabadan oo billahi oo talla hal bas hal bas xisaabtana ku darso in gaarayso 2 bilyan oo qof oo adduunka ku nool maanta kaarbanki ma haystaan si lacag ugu diray ikhtiraac noocaan oo kalena wuxuu keenayaa in aad dhiibin lacag si aad u yeelatid kaarbanki si lacag u dirtid maba u baahnidba ay badankoodna tahay waddamo faqiir ah dowladaha qaarkood sida Nepal 2013kii dhaqaalaha waddankooda saddex meelood meel wuxuu ku taagnaa xawaalada iyo sida Lebanon ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof laakiin inta banaanka ku nool ay tahay 10 milyan ka badan Lubnaaniyiinta inta ku nool dibadda waxay ka badan yihiin inta Lubnaan laftirkeeda ku nool soo xawaalada waa badanaysa xawaaladahaas oo kale dowladaha qaarkood waxay u tahay dhaqaalihiidna ay ku taagnaayeen taasna waxay keenaysaa bankiyada markay arkaan waxa soo lacag ah way dama caqadaayo banki shaqadiisa waxa waa inuu lacag arko qiimo iyo ixtiraam iyo xushmad banki ma yaqaano lacag u cad sida lagu sheegay buuga la dhaho blockchain revolution technology no hano kala ah bankiyasha wuxuu u seef gareynaya 20 bilyan oo dollar marka xawaaladu waa raqiis pointiga labaad diiwaan gelinta waxa transaction oo bitcoin ka dhacaayo number meel ay ku wada qoran yihiin waa seef gareysan yihiin kuma seef gareysna hal computer mana ku seef gareysna dhowr computer oo hal company hoos imaado waxay ku seef gareysan yihiin kumbiyuutiro aad iyo aad u farabadan oo adduunka oo dhan ku faafsan yes oo dheere maadaama waxa soo dhan uu kumbiyuutir yahay waa hagaraynaynaa waxa soo hacker iyo waa hagaraynaynaa intaas oo bilina ku jirto soo hal bilin mirtid oo dheere waa ku siinaynaa waa hagaraynaynaa waxas maxaa waa faa'iidada kuugu jirto inaad markasta is ceebis maxaa way miyigaa dib u geyn kartaa dibtaada haat way ana kugu jecel waa kugu qaadanayaa u bixin ana kugu jecel haddii aad tidina hagaraysid ninka aqliga la hub google 4 jeer awood ka si weyn aad u baahan tahay taasna waa google the biggest search engine in the world meeqa macluumaad iyo information ay ku jirto ma awoodaan inay hagarayaan laakiin adiga ninka aqliga leh yaa wow dabac sirna iyo tiktok waa ku jirtaa sana ma beelata بل بل هذا القصيرة دي سوى impossible حتى هدا في ستيت فيلين كي توم كروز ميشن impossible وا impossible وا impossible وحكا السنة واد دي وان قلسيني هوا قرين هيد الدون كيساس اوهر يالا لكن ترانزكشن هدور دعوه وا اركيسا انو دعي لكن يا سميي مغعيس مدى بقلي كرتيد خوف كيما وغان كرتيد فكرت ادي ادو في عنوى داد كلي ماذا فكرت داس مانتو وا بليانيرو لو صدو دو والا شيغا وحالا ده سيدا وحيو عرفيسا دولار كوكالي qiimaynta bitcoinka maanta maadaama uu xadidan yahay asagana wuxuu gaarayaa 20.1 milyan bitcoin bes 20.1 milyan bitcoin bes
intaas kam bas intaas la way sida dahab koo kala lacag saaran un bar inta kareen karno waxay ku baagareysantahay dahabka hadii kala sicir barar la dhahayo marka dahab ay jiro waa thabit dhaqaaq mal hada qasaaradiisa haduu ilaahay ku kala kacsho allah subhanahu wa ta'ala aad haysatid hal bitcoin hal qayb 20 million totalka intuu noqdaba waxa waaye hantida bitcoin ka intaas aad ka haysata tusaale kale dahabka hal hadii haysatid qayb 20 million totalka soo baxa wuxuu noqdaa intaas aad ka haysata hantida dahabka adduunka ريبورتي وسوقر الرئيس أذيك قياس أهم وحواية بقول إيه تضباطن كن أو دولار وقيب لباطن يكون مليون ألمز وحين نقطة سداد كيلو أو ذهب أو لعق أهجار يسو سدح بقول إيه كنتن كن أو دولار راوند أب أسمعين إيسا ميقس كودن غنيسا أفر بقول أو كن أو دولار aniga ma wada jeebshi marka taas way hal u qaybi 20 million hantida dahabka adduunka intaas aad ka haysata $400,000 marka hal u qaybi 20 million totalkiisa waxa waaye hantida dahabka adduunka intaad adiga ka haysatid of course aad adiga sharafta la waxa soo dhan waxa ma la awal iyo assumptions waada daysid bitcoin oo qiimihiisa la iska qiyaasay inuu gaaray $400,000 qiimihiisa intaas ma aha kuma dhoyda adiga sharafta la intaas u joogay orod soo gado hadhowti marka soo gadatid intu ku qasaartid aniga la miyid igu raadsanaysa fiilan intii ugu imaatid no ani waxba iga ma gelin hadaba waa ku sheegaya waa ka loo yakiliya bitcoin soo gada kuma dhahooyo inkastoo dadka qaarkood ay ku sameynayaan investment ay u arkaan lacagtaas bitcoinka inay bedeli doonto lacagtan caadiga ah oo isticmaal ugu dambeyntii daawadeega sharafta la maanta ma soo laafiyo waa soo laafiyo laa hada qasaaradiisa aniga kuma dhahay bitcoin gado ama ha gadanin mana ku dhahay bitcoin waa wax fiican mana ku dhahay bitcoin waa wax xun aniga ma ogi laakiin waxa ognahay dawladaha qaarkood sida Japan inay aaminsan tahay inay tahay wax fiican ayna ula dhaqanto sida inay tahay lacag caadi ah iyo dawladaha qaarkood uu dhaqaalahooda boqol kiiba konton iyo ka badan uu ku xiran yahay waxaan la dhaho virtual currency sida Kenya oo kale bitcoin bankiya badan uu shaqada ka bixin doonaa dad badanna way ku khasaarin dad badanna faqriga uga baxeen wuxuu faa'iido u yahay wadamo qaarkood aysan gabdhaha isticmaali karin kaar banki sida Afghanistan iyo wadamo qaarkood oo ku baaba'ay dagaal sokeeya sida Suuriya ugu dambeyntii daawadeega sharafta la meeshaan ku soo gabagabeynaya haddaa janalka hor u joogtay like iyo share ku waaqtaada haddaa janalka ku cusub tahay subscribe dheh gambaleelkana hor u furo muuqaalka wiiga soo socda si uu ku dhaafin insha Allah muuqaalada la soo dhaafnay way ku sugayaan macluumaadkan meesha laga keenay waa in akhrisa mowduuca maanta aad iyo aad u fiicna ugu dambeyntii doqoni kuma salaanto haday ku salaantana kuma soo martida laakiin doqon waan naqaanaa oo iska soo degdegaysay haday ku soo martida daawadeega sharafta leh kuguma fogaato muuqaalkan muuqaalkiisa kale salaam aleikum hada riwaran khayra alhamdulillah su'ada bihadmiya ha meherka diyaar waa diyaar Bitcoin kese iskutin.